السلام عليكم. boqorka keliya ee soo maray dowladda Sacuudiga ee lagu faani karo ee taariikh mudan oo islaamnimo ka muuqato leh ee shakhsiyad iyo raganimo iyo jiritaan lahaa boqor Faysal. boqor Faysal ibn Cabdulcasiis ibn Cabdiraxmaan Aal Sacuud waxa uu dhashay 14 Safar 1324 Hijriga oo ku aadan 9 Abriil 1906 miilaadiga. waxa uu ahaa boqorkii boqortooyada Sacuudiga ee iminka talisa ee saddexaad iyo boqorkii 16aad ee guud ahaan qoyska Aal Sacuud soo mara. yaraantiisiiba waxa ka soo ifbaxay astaamaha hogaamineed iyo siyaasinimadiisii, waxaana loo xilsaaray howlgallo door ah. dagaalkiisii ugu horreeyay ee uu galo waxa uu qaaday 1922 isagoo 16 jir ah, waxaana uu kula dagaalamayay qoys Aal Caa'id la odhan jiray oo ay maamulka isku hayeen, wuuna ka soo adkaaday. markii dagaalkii koowaad dhammaadayna isagoo 13 jir ah ayuu aabihii ergo u ambabaxaysay dhanka Faransiiska iyo Ingiriiska madax uga dhigay. sidoo kale waxa uu hormuud u ahaa ergadii boqortooyada ee 1939 ka qayb gashay shirkii London ee lagaga arrinsanayay qadiyadda Falastiin. markii uu aabahood dhintay ayuu xilka qabtay walaalkiisii Sacuud, isaguna waxa uu noqday dhaxal sugihii, wakiilka ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. sanadkii 1957 waxaa Sacuudiga ka dhacay dhaqaale burbur, waxaana ay ku qasbanaadeen inay hanti ka soo deynsadaan dowladaha galbeedka iyo shirkadda Aramco. markaasuu noqday madaxa guud ee dhaqaalaha iyo qasnada dowladda. isaga iyo walaalkiisaasna dhowr jeer ayuu iska hor imaad dhex maray oo marba inta xil laga qaaday xil kale loo dhiibay. muddo kadib ayuu walaalkiisaas boqorka ahaa aad u xanuunsaday, waxaana uu awoodi waayey in uu xilka sii wado oo sidiisaas u sii ambaqaado. 29 Maaj 1964 shir la qabtay ayaana lagu go'aansaday oo ay culimmadii fatwo ku soo saareen in uu boqorka Sacuudna boqor sii ahaado, Faysal uu dhammaanba tasarrufaadkii iyo howlihii la qabanayay fuliyo oo awooddii boqornimo si buuxda u adeegsado. amiirada intoodii badnaydna way ku raaceen, balse boqorkii Sacuud ayaa ka dhiidhiyey qodobkaas oo ganafka ku dhuftay, taas oo sababtay aakhirkii in xilka si buuxa looga qaado boqor Sacuud oo Faysal la wada saaro. boqorkan Faysal waxa uu aad xoogga u saaray dhanka ka faa'iidaysiga khayraadka deegaankaas ee betroolka ah oo ay shirkadda Aramco sida ay doonto ka samaysan jirtay. wax ka bedel uu ku sameeyay heshiisyadii ay hore u wada galeen shirkaddaas iyo Sacuudigu. waxa uu sidoo kale xoogga saaray horumarinta beeraha iyo biyo-xidheenno biyaha roobka qabta, waxaana uu dhisay jidad casri ah oo isku xidhka fududaynaya. dalkiina waxa uu noqday dal wax soo saar mid weeg. waxa uu ku suntan yahay boqor Faysal inuu yahay boqorka keliya ee soo maray Sacuudiga ee sida badheerka uga hadlay qadiyadda Falastiin ee difaacay ee la badheeray warkiisa. sanadkii 1963 kaga khudbadeeyay mimbarka qaramada midoobay in waxa qura ee nabadda horseedi karaa ay tahay qadiyadda Falastiin oo la xalliyo, mana uu aqoonsan dowladda Yuhuudda ee qabsatay deegaankaas. waxa uu aad uga shaqeeyay boqor Faysal mideynta awoodda muslimiinta si ay ugu suurtowdo difaacista Falastiin. Jamaal Cabdinaasir iyo Masar oo ay aad isu hayeen dagaalkii 67 kadib waxa uu go'aansaday inuu caawimo dhaqaale siiyo inta ay ka soo kabanayaan waxyeeladii gaadhay. dagaalkii Oktoobarna waxa uu ka jiray dowladaha reer galbeedka shidaalkii Sacuudiga oo uu ku yidhi u adeegsan maysaan shidaalka Sacuudiga dagaalka muslimiinta. arrimahaas oo dhammina waxa ay sii tirmiyeen oo koriyeen cadhadii iyo cuqdadii ay u hayeen reer galbeedku boqorkan, iyo sidoo kale inuu noqday ninka keliya ee Sacuudiga soo maray ee ficilkiisaas iyo raganimadiisaas iyo ku dhacaas yeesha. xataa mar ay idaacadda BBC-du la yeelatay waraysi oo uu weydiiyey wariyihii mudane boqor, waa maxay waxa ugu mudan ee aad maanta jeclaan lahayd inaad ku aragto aagga bariga dhexe? waxa uu si badheedha oo aan labalabayn lahayn ugu jawaabay wax walba hortood Israa'iil oo meesha laga saaro. 12 Rabiicul Awwal 395 Hijriga oo ku aadan 25 Maaj 1975 isaga oo qaabilaya wasiirkii shidaalka ee Kuwait ee Cabdilmutalib al-Kaadimi ayuu rasaas ku furay wiil uu adeer u ahaa oo la odhan jiray Faysal ibn Musaacid, waxaana uu shahiiday isagoo 69 jir ah. sababaha ugu waaweyn ee loo tiirinayo ninkaas inuu adeerkii u dilayna waxaa kow ka ah inuu Maraykanku u soo diray oo dabada ka soo riixayay, uuna Maraykanku ka dambeeyey dilka boqor Faysal. sababtuna waxay ahayd maadaama uu cunaqabatayn ku sameeyey dowladaha reer galbeedka oo dhan dagaalkii Oktoobar oo uu shidaalka ka jaray. qadiyadda Falastiin oo madaxda Carabtu aanay soo hadal qaadinna uu isagu la badheedhay oo aanu marnaba ka waaban, balse sidaas haddii ay dhacdadu u dhacdo waxba ma ay qarsoonaadeen Maraykanku inuu arrinka abaabulay way caddaan lahayd. kan dilay laftiisa waxaa loo dejiyey qorshe
uu Maraykanku kaga eedbaxayo shirqoolka boqor Faysal. Qorshahaasina waa inuu kan wax dilay walaalkii oo la odhan jiray Khalid ibnu Musaacid mudaharaad hubaysan qaaday oo magaalada kala waalay oo xaruntii telefishinka Sacuudiga damcay inuu xoog hubaysan ku dhex jibaaxo oo gebigeedaba qabsado. aakhirkan ay ciidamada wasaaradda arrimaha guduhu dileen kadib markii ay israsaaseyn badani dhex martay. markaasina waxay ahayd 8 Sebtembar 1965. ninkan dilay boqor Faysalna isagoo qodobkaas cuskanaya ayuu dilay adeerkii isagoo ku doodayay inuu waargoynayay walaalkii oo uu amarka dilkiisa bixiyay adeerkiisan boqor Faysal ee boqorkaahi. sidaas ayay eedina kaga fogaatay Maraykanka. waxaa sidoo kale loo adeegsaday eedka fogeynta Maraykanka iyo inaan arrimahan la soo fadhin in loo tiiriyey sababaha wiilkaas dilay adeerkii dabada kaga riixayay inay ka mid ahaayeen inay reer abti ugu beegnaayeen qoyskii Aali Rashiid ee ay aadka isugu hayeen siyaasadda iyo maamulka deegaankaas. dagaal muddo socday kadibna Aali Sacuud ka adkaadeen Aali Rashiid oo la jebiyey qoyskaa kale iyada oo loo kaashanayo Ingiriis iyo gaalo oo dhan oo aargudis uu qolada reer abtiga ugu beegnayd u aargoynayeyna oo u dilay adeerkii. sidoo kale waxa la baahiyey propaganda dhigaysa in sababaha uu adeerkii u dilay ay ka mid ahayd in dabada ay ka riixayeen wiilashii uu walaalkii Sacuud ee xilka laga xayuubiyey ee isaga la saaray dhalay oo aabahood casilaadiisa ay uga aargoynayeen. arrimahaas oo dhan oo isbiirsadayna waxay sababeen in shirqoolka Maraykanka iyo qaabkii uu arrinkaasi ku yimiba la soo hadal qaadi waayo ee meelahan dhowdhow ee qoyska iyo gudihiisa lagu meeraysto. waana karto ay waayahan gaaladu aad u adeegsadaan oo ah in dadka xaqiiqooyinka waaweyn lagaga daaho oo arrimaha yaryar ee aan macnaha weyn samaynayn ee gundahooda ah lagu mashquuliyo dabadeedna dadkuba aanay indhaha kor u qaadin. waana mid ka mida dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haysta maanta Soomaalida. waxaa sidoo kale loo sameeyey ninkii dilay boqor Faysal laftiisii tuhmo kale oo ah inaanu garaadkiisu caadiba ahayn oo uu yara khalkhalsanaa oo albaabada waalida uu garaacayay. balse gabadh casheeqadu ahayd oo habeenbaaska ay sila qaadan jireen oo asalkeedu Maraykan ahaa oo 5 sano uu saaxiib kula joogay oo ahaydba halkii fitnada loo soo marin jiray ayaa qodobkaas ah waalida ganafka ku dhufatay. aakhirkiina waxa lagu fuliyey xukunka qisaasta iyadoo lagu dhex qisaasay caasimadda Riyaad ku dhowaad 82 maalmood markii ay ka soo wareegeen shirqoolkii boqor Faysal 18 Juun 1975. sidaas fudud ee tuhmadiina iskaga fogeeyey Maraykan ayuu ku baxay boqor Faysal oo ahaa ninka keliya ee raganimo iyo ku dhac heerkaas gaadhsiisan lahaa ee soo maray Sacuudigu. isagoo hortiina waxay aabayaashii dabadhilif u ahaayeen gaalo oo muslimka ayay ku tumanayeen. isaga dabadiina waxay boqorradii Sacuudigu sii hayeen dhabbadii aabayaashood oo inaga maantaba aragna sida ay yihiin iyo dulinimada ay caalamka islaamka iyo ummadda Carabeed ee sharfanaydba u horseedeen oo diyaaradahooda oo ay ku qoran tahay laa ilaaha illa allah weligood ma aanay dirin cid laa ilaaha illa allah le mooyaane cid kale. boqor Faysal mar la damacsanaa in lagu jeesjeeso oo la weydiiyey sababta uu garhkiisu u madow yahay timihiisuna ay u cad yihiin waxa uu ku jawaabay timahaygu waxa ay garhkayga ka soo horbaxeen 20 sannadood. markii uu shidaalka ka jaray reer galbeedka inta uu geeyey ergadii ay u soo direen saxaraha oo uu teendho uga dhisay caano geel iyo timirna u keenay ayuu ku yidhi annaga iyo aabayaashayaba waxaannu ku soo noolayn teendhada saxaraha ah waxaanaannu quudan jirnay timir iyo caano inaannu ku noqonnaana dhibaato naguma hayso ee idinku haddii aannu shidaalka idinka jarno xaggee ayaad u laaban kartaan. dhibic kasta oo shidaala oo aad u dirtaan dhanka yuhuudda waxay horseedaysaa inaan idinka jaro shidaalkayga. qodobkaasina waxa uu ka mid ahaa qodobadii ugu waaweynaa ee reer galbeedka gadoodka geliyey ee yidhaahdeen ninka inaga qabta ee ay sababtooda u dileen. maruu ka hadlayey propagandaha ay faafiyeen madaxda reer galbeedku ee ah mar haddii Israa'iil ay qabsatay Falastiin in meel looga baxsadaa aanay jirin ee sideedaas lagu aqbalo waxa uu ugu jawaabay haddii ay sidaas tahay markii uu Jarmalku qabsaday Faransiiska maxaa si walba loogula dagaalamay ee loogu hiiliyey Faransiiska sidii ay isaga kicin lahaayeen Jarmalka ee mar haddii ay qabsadeen Jarmalku sidaas loogu aqbali waayey ee la isaga deyn waayey. orahaha iyo xikmadaha boqor Faysal wax badan kama aanan helin laba muhiima mooyaane waxaana ay kala yihiin inaan weyno hantida ayaa nagala fudud inaan weyno sharaftayada. haddii aanan boqor ahayn macallin ayaan ahaan lahaa. wassalaamu calaykum.